بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسو دو هذا أحمد إنجليش جانل يو بروغرام كيني إنجليش كاها بيزك إنجليش جراما فو انترميديات يو عشر كيني سدحات عشر كيني سدحات ما إن شاء الله تعالى وحن كو إيجي دونا فيوجر سيمبل تنس وحلي رادو أما سيمبل فيوجر تنس أو تقانان هي إن شاء الله تعالى ما إنتي إيجي دونا definition ayaan ka bilaabi doonaa. Future simple tense is used for waxaa loo isticmaalaa an action fall which will take place kaasoo dhici doona in the future time, xilli future ayuu insha allahu tacaala dhici doonaa. Haddaan soo koobo tenniskan waxaa loo isticmaalaa dhacda wax dhiman oo dhici doono oo weli aan dhicin laakiin dhiman oo dhici doono insha allah ayaa loo isticmaalaa. Qaacidadiisuna waxa weeyaan waxaa ka bilaabaysaa subjectiga, waxaa ku daraysaa shall slash will sida qaabka loo isticmaali doono ayaa ku bari doono insha allah. Then verb ayaad isticmaali doontaa, then object ayaa ku dari doontaa. Tusaale, they will play football, waxay ciyaari doonaan kubadda cagta. Waa xilli dhiman waa macnaha ma aysan ciyaarin, haddana ma ciyaarooyaan, laakiin insha allahu tacaala way ciyaari doonaan. They will play football, kubadda ay ciyaari doonaan. You will teach English and mathematics, English iyo xisaab ayaad bari doontaa, ayaa dhigi doontaa. Cali will speak several languages, Cali dhowr luqadood ayuu ku hadli doonaa insha allah. She will help the orphans, agoonta ayaa caawin doontaa. So shall marka shall is used with waxaa lala isticmaalaa first person waa naqaana first person subjects waa I iyo we bas macna. Will tane is used with waxaa lala isticmaalaa waxa la yirahdo other person ee shaksiyaadka kale. Maxaa kamida marka second person ayaa kamida, third person ayaa kamida. Second person waa you, third person kana he, she, it iyo they, intaas ayay ahaayeen. To express simple future, si loo qeexo simple future in modern English, Englishka casriga ah mucaasirka ah, shall to is used with waxaa lala isticmaali doonaa the first person. First person ayaa la isticmaali doonaa. Waa goorme in interrogative oo ay lamid tahay question, su-aal markay tahay sentences only, jumladuhu markay yihiin su-aal iyo markay yihiin su-aal iyo diidmo kaligeed markay yihiin shall, yacni shall markaasaa la isticmaalaa. Laakiin markay positive tahay iyo jumladu markay positive tahay ama ay mathala negative tahay, will ayaa la isticmaali karaa. Xataa first personka will ayaa la isticmaali, oo waxaa leedahay I will go, negative markay tahayna I will not go. Keliya bis I iyo we-du markay jumladda ay ku jiraan, jumladdaasna ay tahay question ama question iyo negative isla socdo, bas ayaa shall la isticmaalaa. Waa halkee, waa modern English. In affirmative and negative sentences, jumladaha positive-ka affirmative waa positive laga wadaa in the negative sentences iyo jumladaha negative-ka, it is possible waxaa macquul oo suurtagal ah to use either laba mid aan isticmaal willna waa isticmaali kartaa, shallna waa isticmaali kartaa first person markay yihiin. Second person iyo third person ewel de waa la isticmaali jiray masoma. Tusaale maxaa ka mid ah shall I do it now, hadda ma samayn karaa, yacni hadda miyaan samayn doonaa. Shall we go there, halkaa ma aadi doonaa. We don't say ma dhahno will I do it, iyo sidoo kale ma dhahno will we go there, ma dhahna ayaa la yiri. Waa modern marka la joogo. However, si kastaba ha ahaatee, laakiin the English today, Englishka maanta jiro, prefers wuxuu door bidayaa inuu isticmaalo will instead of shall, shall markuu isticmaalo. Oo hadda xitaa waxaa suurtagal will I do it iyo will we go there, xataa maanta Ingiriiska jiro casriga ah ee la isticmaalo waa la isticmaalaa, waana ku arkaysaa buugaagta iyo filmiska markaad daawanay si fiican ayaad u arkaysaa weli xitaa. Isticmaalka ayaan weli wadnaaye. Simple future tense tenniskan is used waa la isticmaalaa to express si loo muujiyo an action fall which will happen, kaasoo dhici doona in the future, yani time, xilli future ayuu dhici doonaa. Saja sida what will happen tomorrow, beri oo kale wax dhici doona, waxa mustaqbalka dhici doona sida beri oo kale wax dhici doona marka la isticmaalayo ayaa waxaa la isticmaalayaa tenniskan macnaha. For example, you will pass the test, testigan ya ikhtibaarkan, yani imtixaanka oo iska fudud waa baasi doontaa. Biri ayaa laga yaabaa qofkaas inuu imtixaan galayo. She will arrive soon, si dhaqsi ayay imaan doontaa. Biri ama caawa laga yaabaa inay timaado. You will write poem, gabay ayuu qori doonaa. Labo, the future tense tenniskan simple future la yirahdo is used to all isticmaalaa to express si loo xaqeexo habitual actions, falalka caadada ah oo dhaqanka ah oo aan kusoo aragnay tenniska labaad ee tenniska dhoweyn aan soo qaadanayna oo ah present simple tense ama simple present tense in future, laakiin isagoo future ah macna. For example, plants will go into trees, yani dhirtu way kori doonaan, geeda ayayna noqon doonaan macna.
مين ويل داي دادكو بشركو وي دمان دونان بضوول ويل جون لكن الدنيا يسو سعانيسا وميستاجي سوقف دين تدرتات كاتس بس يعني بيصدوه والجيز رايتس دولياش اما واحد اللي يرادو اي ريان دونان اي برسان دونان ويلي قود بو اس برسان اي دقم و اكشن و وهابيجوال اكشن لكن فيوجر كايا ايضو فيوجر اهو معنا بويز ويل بي بويز ويلشو ويلال امبايسي اهان دونان محال اللي يرادو مركا قضب كان بحوش يغيا ان مر مركا قاركي سيمبل فيوجر كالو استعمالها هابيجوال اكشن لكن او فيوجر فالعادة او مر والبدا عايو لكن مستقبل كا مثلا ويلشو ويلاليسي اهان دونان وادقان يعني هبيها بيتوا اوكي sidoo kale markaan tenniskan wali ku jirnaay si waxa sheegaysa it's also used sidoo kale waxa la isticmaalaa yaani waxa la isticmaalaa future waxa la isticmaalaa conditional sentences jumlada conditional ka oo shuruudaha jawaabaha yaani su'aalaha ama jumlada shardiga ah with a clause of the condition of time or time marka waqtiga ama condition ka laga hadlaa shardiga laga hadlaa clause ka oo marka qaar iyo waxa la isticmaalaa waxa la yiraahdo future ka la isticmaalaa especially clause ka laba loo qaybiya main clause iyo wax la yiraahdo if clause ka inta badan main clause ka ayaa la isticmaalaa for example waan arki doonaa insha Allah ta'ala conditional sentences ka markaan tahay sidaan dhabay insha Allah if there are rains haday roob jiraan there will be good crop dalag wanaagsan ayaa jiri doono soo shardiga maxaa looga dhigay inay roob wanaagsan haday jiraan maxaa jiraa marka dalag wanaagsan la heli doono he will come way man doona ba leeri laakin waa goorme when the signal turns green markii signalka calaamada ay cagaar isku beddesho and I will talk to you on kula hadli doona when I'm free markan free ah so inaan kula hadla waxaan ku xiray inaan free noqdo macna so waka example say ana socda wili and will waatan shall waatan will marka waxaa la isticmaali doona wax la yiraahdo and waxaa la isticmaali doonaa wax la yiraahdo and he is she iyo they iyo you iyo it for example ayadoo positive ah waakan isagoo negative ahna waakan isagoo question ama interrogative ahna waakan for example he will play a football kubad ay ciyaari doona negative kariig he will not play a football kubad ma ciyaari doono su'aal kariig marka will he play a football kubad ma ciyaari doona she will prepare dinner casha ay diyaarin doonta she will not prepare dinner will she prepare dinner they will watch television been down doran maxay noqon doonaa marka we sorry they ay laga raabay shan ya iska sax macna they will not watch a television yani ma down doonaan will they watch a television me television down doonaan you will learn arabic ya baran doonta you will not learn arabic will you learn arabic it will fly way duuli doonta it will not fly will it fly you see shelter waxaa la isticmaalaa I iyo we I shall buy a book book ayaan isticmaali doonaa ayaan iibsan doonaa waxaa la dhihi karaa will na waa la isticmaali karaa I will buy a book negative fadhig I shall not buy a book will na waa la isticmaali karaa oo I will not buy a book ma iibsan doona book shall I buy a book laakiin bis la isticmaali karaa we shall go to school ayaan doonaa will na wala isticmaali karaa wala dhigi doonaa wala dhigi karaa we will go to school negative kadig marka we shall not go to school waxa kala dhigi karaa we will not go to school su'aal kadig shall we go to school other forms of future qaab kale ee future waxa lagu dhigi karaa waxa kamida be going to wax la yiraahdo be going to be oo ahanshiya iyo going ayaa lagu daraaya kadibna to ficil ayaa lagu daraaya be dan waa fifth be caadigeed going to ayaa ficil lagu daraaya saadirta ee future ku noqonaysa b da marka 50 big marka wuxuu noqonayaa msr mid code ayuu noqon karaa maxaa kamida marka positive ka maxaa kamida ali is going to buy a new car ali wuxuu rabaa inuu gaari cusub iibsado so go'aanka ayuu gaaray oo ah inuu gaari cusub iibsado laakin still muusan iibsanin laakin muusan iibsanin sama sida dadka waa future negative kadi marka ali isn't going to buy a new car su'aal kari is ali going to buy a new car isn't continuous tense ayaa kamida ayadoo as future loo isticmaalaa maxaa kamida positive ka amina is visiting me tonight amina caawa ayay soo booqanaysaa negative ka dhig marka amina isn't going to visit me is amina visiting me tonight caawa mi amina soo booqanaysaa so marka
waa present continuous oo future laga dhigaa. Sidee looga dhigaa? Gadaal ayaa falka waqtiyada looga daraa, bis sida tonight oo kale. Simple present tense ayaa iyadana future ahaan laga dhigayaa, oo wax kale maa, gadaal ayaa falka waqtiyada laga sameynayaa. Positive maxaa ka mid ah marka? It rains tomorrow, birri ayaa roob day doonaa. It doesn't rain tomorrow, birri roob ma day doono. Does it rain tomorrow, birri roob miya day doono. Any questions or comments hadaa hayso hoos ugu soo qor. Thanks for your watching. Please hadaa ku cusub tahay channel kan subscribe iyo like no sir, gambaleelkana furo. Mahadsanidiin.